madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay inuu ka noqonayo sharciga maaliyadda iyo cashuuraha ee muranka badan dhaliye Kenya ee sababay dibadbaxyo salaasadii dab lagu qabatay dhismaha xarunta baarlamaanka. Khudbadda uu telefishinka uga jeediyay shacabka ayuu madaxweyne Ruto ku yiri waxa caddaatay in dadka Kenya aysan sharcigan ogoleyn sidaa daraaddeedna aanu saxiixmayn. Ugu yaraan 22 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyadii shalay sida ay sheegtay hay’adda xuquuqda aadanaha ee Kenya, iyadoo sidoo kale sheegtay in dad kale oo badan ay dhaawacmeen. Ruto ayaa muddo dheer ku adkeysanayay in sharcigan la meermaliyo kaasoo sare u qaadaya cashuuraha dadweynaha waxay ku qasbeen inuu joojiyo, sababtoo ah waxay u arkayeen mid aysan xamili karin waana dharbaxadii ugu horreysay ee gudaha uu kala kulmay Ruto. Marxaladan ku qasbaysa inuu dib ugu laabto siyaasaddiisa gudaha ee la kulmaysa burburka, wuxuuna Ruto maray tijaabadii u horreysay ee ka dhan ah codka diidan ee gudaha Kenya. Dibadbaxyada Kenya ka socday toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa waxaa hoggaaminayay dhalinyaro Kenyan ah. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121